بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. مسألة waxbarashadu waa mas'alo aad u muhiima, runtiina ay iska adag tahay wakhtigan yare la tilmaamayo in mushkilad iyo xalkeed lagu wada sawiri karo. nidaamka waxbarasho ee galbeedka ka jira nidaam loogu talagalay qof reer galbeed inuu soo saaro. culimada educationku ama tarbiyadu ama culimada waxbarashadu inta aan laga waramin qofka maxaa loo dhigayaa iyo syllabus muxuu noqonayaa iyo waxaa laga waramaa qofka la doonayaa waa kuma. marka ay mujtamacu ku heshiiyaan qofka ay rabaan, maalan waxaa la leeyahay waddan baynu joognaa Sweden, qofka Swedishka waa kuma baa la isweydiinayaa, astaanta lagu yaqaanaa muxuu yihi. marka ahdaaf bay leedahay waxbarasho kasta oo waddan uu leeyahay, ahdaaf baa la dejiyaa 7 8 9 10 qolaba waxbay dejisataa. ahdaaftaa waxbarasho ayaa lagu saleeyaa nidaamka waxbarasho. mithaal basiit, uu ka yar yahay qofkan waa inta aanu 18 jir gaadhin ma geli karo suuqa, ama shaqo ha noqoto ama waxana noqoto. ama idan 12 sano in dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi secondary meelahan lagugu hayaa waxa weeyaan in aanad weli gaadhin jaanis aad ku geli karto mujtamacaad kaga qayb qaadan karto. iyadoo laga yaabo qofka muslimka in la rumaysan 15 hadduu gaadhay dee waa qaan gaadhay ee magaaladiisa dhinaca ka galo in 15 jir markuu yahay waxay ahayd inuu garanayo xirfad uu ku xoogsado, qaabkuu u noolaan lahaa, qof mas-uuliyad qaadi kari lahaa. idan nidaamka ku salaysan in 18 jir lagu qaan gaadho iyo nidaamka ku salaysan in 15 jir lagu qaan gaadha waa inay laba system waxbarasho kala gedisan lahaadaan bay ahayd. mithaal kale aan ku siinayaa, manhajka waxbarasho ee waddan kasta uu leeyahay waa dhaqankiisii, dadnimadiisii ayuu u gudbiyaa qofka yar. yacni ilmahaad dhashay genetically waa adigu kaa tirsan yihi, laakiin siduu u fakeraya iyo caqligiisa iyo suu wax u qiimaynaya, waxa wanaagga ugu muuqdayo waxa xumo ugu muuqdayo waxaasi ma genetically laguma gudbiyo, yacni laguma dhalo. idan waa in ilmihii looga tagaa wixii adiga kula fiicnaa waa inaad uga tagtaa. adigu nolosha sibaad u taqaanay, waxbaa kula fiicnaa, waxbarasho hadday tay, hadday aakhira tay, hadday muctaqad, waxbaa kula wanaagsanaa. wixii kula wanaagsanaa waxaad isku daysaa inaad ilmaha uga tagto. nidaamka waxbarasho markaa waa qaabkii aabbuhu iyo waalidku, siyaasiyiinta iyo waxgaradku ummadda iyo afkaarteeda loogu gudbin lahaa ilmaheeda yara soo kacaya si aan iswilishnimadu u dabar go'in. haddaba haddaad timi bii'a caynkaasiya oo waxbarashadii caynkaa tay, adna aad rabto inaad wax ku barto ilmo ka wada gedisan waxaasi oo dhan, dee waa mushkilad. laakiin waxaa laga yaabaa halkan markaan fadhino maanta awood inaan leenahay baraaca ah inaan soo bandhigo dhibaatooyinku siday u jiraan, laakiin inaanan in badan xal idiin helin baa laga yaabaa. waana dhib inaan waxna sharxi karo badiilna aanan keeni karin. waxaa jirta nidaamka waxbarasho reer galbeedku wuxuu ka kooban yahay guriga iyo madrasadda oo isku xidhan. waayo asal baa yaalla odhanaya qof ummiyi ma jiro. ummiga maxaynu u naqaanaa inagu? qofka aan waxna qorin waxna akhrin soo maaha. qofka aan waxna qorin waxna akhrin inaga mujtamaceenni muxuu ka yihi? te qof caadi ah soo maaha. aabbaha iyo hooyadaa waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin, intayna ugu badan leh. iyagana ina koriyo waxayna barayo wakaasoo qof caadi oo bulshada ka mida bay ahayn. laakiin halkan qofka aan waxna akhrinin waxna qorinin waa handicap, waa qof wuxu dhiman yihin. idan kuma jiro
silabasku qaabku u salaysan yahay nidaam ah in guri ay joogaan dad aan waxna qorin waxna akhrinin waxbarashadu markaa waxay ku salaysan tahay qaab ah in guriga iyo dugsigu ay iscaawiyaan ama iskuulku oo wax kasta oo homework iyo syllabus iyo wax ilmaha loo soo diro inuu caawimana guriga ka soo heli karo oo dabeetana saa ku socdo innaga teeni Soomaaliya waxay ku salaysnayd macallimiintii iyo manahijta dadkii dajiyay waxay yaqaaneen reeraheenu inaanay waxna qorin waxna akhrinin marka waxbarashadaadoo dhan waxa mas'uuliyadeedu saareyn macallinka iskuulka jooga iyo inspectorka iyo muraaqibka iyo wasaaradda waxbarashada halkan ma aha waxbarashadu waxay ka dhaxaysaa bulshada dhammaanteed maadaama ay ka dhaxayso aabihii iyo hooyadii Soomaaliyeed ama aanay waxna qorin waxna akhrinin ama ay qoraan akhriyaanna af kale ay ku qoraan kuna akhriyaan oo afkan yaryarku ay wax ku sitaan aanu ku garanayn odayga waxa laga yaabaa inuu af Carabi ku soo dhigtay ama inuu Ingiriisi ku soo dhigtay ama inuu af Soomaali ku soo dhigtay buugagta yarna meesha lagu dhigayo wuu garanayaa laakiin dee afkan Swedishka ee aad moodo dad buka inay ku wada hadlayaan marka la wada hadlayo waxba odaygu kaga hadli karan maayo xagga Norway markaanu joogno way istacaydeen waxay yiraahdaan nin Swedish ayuu ku yiri bay mid Norwegian war miyaad xanuunsanaysaa may buu yiri Swedish baan haybu ku yiri يعني حاجة النرويج كمان كواحد الماما سوريش إنه هي ده شيء لحسن واحد قاسيه على كل حال أفكار نكا ونرويج كل شيء غيره بكو نكا كهاد ليا وحكو دجانيا وحكو برطي يا أباها جوريجا شوكا ما هو يد جوريجا شوكتا اسمه فهميا إذا أرضي هلي ما يعاوم جوريجية ومد الله بعده وحنا قلنا يا أرضي تعليمته marka ay ku culus tahay badama aanu caawimo gurigoodii ka soo helay waxa kale oo inta dheer iskuulka waxa la soo dhigay mu'taqadaad ka gadisan wixii aad rumaysnayd مثلا darwinism theory Charles Robert Darwin galkii Ingiriisi loo oran jiray iyo fikradiisi waa fikrad caadiya oo iskuulada si caadiya loogu soo dhigo oo xaqaa'iq cilmiya ilma loogu akaysiyo وفكرة خيامة ترى بدل لك سمايسن مثلا نبرس كمان صالحش صوبنا نبرس كمان اللي يرادا كترسن وأحمر كده تقول داير كنا كيمي ضدنا أنو ولي قاعدين مال ده حوسي صعده حقيقة لك كان هو صورة إلك أي جد لك صوغ قضي ليروا إلك قارنا بني آدم وجاء قارنا داير وجاء حقيقة هان مركي لبارين الضفار باب النقطة حتى وحي شيء يا بما هاي لكن كسوغات كيبا الرساب لوجو يو وحبا لوجو صوري قف مدحنا ويرير intan kalena soo toosay oo dhanna daayar wagaag dhanna dad ilmihii baabkan baa loo soo dhigaya mu'taqad darwinismku inuu saxiyo dadku daayar ka yimi ba macallinkii dhigaya iskuulkii oo syllabuskii sawirradii iyo fossils iyo roobena loogu rakibo waxa soo dhan la isugu soo daray ilmihii mu'taqadkan buu sitaa waa wixii iskuulka loogu soo dhigay waalidkii aabihii ma sixi karayo idan waa dhib waxbarashada galbeedka taale qof yar la baraya oo waxbarasho dhib badan ku jirto xaggan tacliimtan diiniga iyadana dhib kale ka taagan dhibta ka taaganay dhowr shayba way leedahay waa koow manhaj daraasiya oo loogu talagalay dadka qurbaha degan oo loo eegay dadkan iyo afkoodu inta uu leegyahay oo loo eegay suuqa iyo waxay kula kulmayaan oo loo eegay mu'taqadaad ka soo horjeeda iyo aragtidooda oo loo dhigaya ilmaha kani ma jiro maadaama aanu syllabus jirin waa wax iskaga socdo si routine iskaga socdo uun ku day